dalka Koonfur Afrika kadib markii sida la sheegay nin Soomaali ah uu toogasho ku dilay nin Koonfur Afrika u dhashay oo ka tirsan hoggaamiyeyaasha tuuladaasi. Sulaymaan Xuseen oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Port Elizabeth ayaa telefishinka Universal khadka telefoonka uga warbixiyay sidii ay wax u dhaceen iyo hadda sida uu xaalku yahay. Dib weyn baa dhacay. Toban dukaan baa la boobay. Hadda inta boobka uu marayo welina waa la baqayaa inay dukaano badan la boobi doono. Afar nina waxyeelay ku noqoto, macnaha saddex Soomaali iyo hal Ethiopian baa dhaawaca. Kan Soomaalidana macnaha farta mid baa daran oo hadda isbitaalka Lifton la soo seexiyey, iyagoo meesha dib weyn baa ka socdo ilaa inaa naga qabto. Waxaan u marayn macnaha inay ilaa dukaamo kale iyo locationama kale uu sii baaxi doono boobka, laakiin se inta hadda dhacday waa sex dukaan ay Soomaali leedahay iyo afar dukaan oo Itoobiyaanku leeyihiin. Dukaan wuxuu ka bilaabmay ninkii la dilay xalay, niman Soomaali intuu u imaaday adigu dhibay bay xabad ku dhufteen. Kadibna communitygii mise dadkii South Africanka ah waxay dhaheen ninka la dilay nintuu kumuusan ahayne nin communitygiisa mid buu ahaa. Marka dibkana saasuu ka bilaabmay xalay. Jawiga waa kacsan yahay. Tuulada New Price la dhaho hadda fadhi ma leh. Dukaamada Soomaalida intii deganeenna way soo daadgureeyeen oo maaragta hadda waa la soo raray already. Weli locationkaas maana kuwa kalaban u baqaynaa inay maaragta arrinta sii gaadho. Xaalkana hadda macna waa kacsan yahay arrinta hadda. Haddeertan dee hadda horta lix dukaan oo Soomaali unbaa la boobay, laakiin dukaamo badan oo Soomaalina waa la soo raray. Marka lix dukaan oo Soomaali leedahay, afar Itoobiyaana. Dadka Soomaalida New Brighton degan waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa adiga gacanqaadka Soomaalida iyo gafafka badan ee ay sameeyaan ayaa inta badan waxa ka dhashay rabshado kuwan oo kale ah, kuwaasi oo dadka Koonfur Afrikaanka ay ku geystaan khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba isugu jirta. Bishii la soo dhaafay ayuunbay ahayd markii sidan oo kale gacanqaad uu nin Soomaali ah geystay lagu boobay ganacsiyo fara badan oo ay Soomaalidu leedahay duleedka Johannesburg, taasi oo aanan weli laga soo kabanin. Waxa dhacay waxa ay ka dhignaan karaan tusaale in Soomaalida dhibaatooyinka loo geysta qaarkood ay iyagu laftoodba mas-uul ka yihiin, waana waxa ay inta badan saraakiisha dowladda ku doodaan marka loogu tago in lagala hadlo dhibaatada Soomaalida loo geysto. Cabdinaasir Saxan Suuxo, Universal, Johannesburg.